TPLF حزبiga difaaca dharaqa tigreega ama xurriyadda tigreega oo dawladda Ethiopia ay isniintii sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan amarada dawladda ay ugu hoggaansamaan Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmedna la sheegay in uu haysto talaabooyin kala duwan oo uu kaga hortagayo ayaa waxa ay sheegeen in aysan marnaba u hoggaansami doonin dawlad mudaxilaadkeedu uu maalintii shalay ahayd ku eka sida uu sheegay Gachau oo kamid ah xisbiga waa madaxda fulinta ee xisbiga TPLF bal sheekada arintaasi la xiriirtaan marka hore idin dulmaro xisbiga xoreynta shacabka Tigreega ee TPLF ayaa xubnaha ku magacaaban xilalka dawladda dhexe golayaasheeda wakiilada shacabka iyo golaha federation-ka ku amray dhammaantood in ay iska casilaan xilalka ay ka hayaan dawladda dhexe ee waddanka Ethiopia Gachau Dida oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga TPLF oo la hadlay BBC-da qaybta afka amxariga ayaa waxa uu sheegay mudaxilaadka baarlamaanka dalka Ethiopia loo doortay in uu ka eka maalintii shalay ahayd dawladda uu baarlamaankaasi dhisayna iyo weliba xukuumaddii uu magacaabay intaba mudaxilaadkeedu uu ahaa mid ku eg muddo shan sano ah shantii sanana ay maalintii shalay taa ugu ekayd sidaas darteedna loo baahan yahay in ay xilalkoodu soo gabagaboobaan kulanka wadajirka ah ee sanadka lixaad oo ay maalintii shalay ahayd ku yeesheen magaalada Addis Ababa xubnaha labada aqal ku matala deegaanka Tigreega kama aysan qayb gelin ayuu yiri Gachau xildhibaanada deegaanka Tigreega ka soo jeeda waxaa loo sheegay in ay kulankaasi isaga baxaan baarlamaanka uu kaliya ah ma aha waxa amarka la siiyey balse dhammaan xubnaha deegaanka Tigreega ugu jira qaab dhismeedka dawladda dhexe sida oo kaleeto ayaa iyagana lagu amray in ay isaga baxaan golayaasha maalintii shalay ahayd labada gole ee waddanka Ethiopia waxa ay yeesheen munaasabada furitaanka kulankoodii koowaad ee caadiga kulanka labada gole ay yeesheen oo ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali waxa khudbadda furitaanka oo ku qotantay jihooyinka siyaasadeed ee dawladda Ethiopia ee sanadkan hadda u bilowday soo jeedisay madaxweynaha waddankaasi Ethiopia Zawidi waddanka Ethiopia waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo burbur iyo kala qaybsanaan Ethiopia ka dhacda waxa ayna waxaana soo noqotay arrimo kala duwan oo looga cabsi qabo gudaha waddanka Ethiopia in ay burbur horseedo waxa ay soo noqotay sarkaal sare balse hadda jidadka ayay lugaynaysa iyada oo iibinaysa waxyaabaha ay ugu talagashay in ay nolosheeda iyo xaaladda ay ku nooshahay ay ku maareyso aniga iyo aabahay waxaan isku farasaarnay goob dagaal waxaana ku kala jirnay laba ciidan oo iska soo horjeeda waqti xaadirkan ra'iisul wasaaraha iyo golayaashiisa wasiirada iyo weliba xubnaha labada aqalba ma haystaan wax sharci ah oo u ogolaanaya in ay xilka sii hayaan laga bilaabo maalinta berri maalinta maanta ah aan idhaahday waa maalintii shalay ta ahayd sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah xubnaha xisbiga Tigreega ee waddanka Ethiopia hase yeeshee deegaanka Tigreegu waxa uu wada shaqeyn uu la yeelan doonaa hay-adaha garsoorka ciidamada gaashaandhigga hay-adaha u xilsaaran xubinta awaamiirta diblomaasiyadda iyo weliba hay-adaha kale ee bixiya adeegyada dhaqaale iyo weliba mid bulsho oo muwaadiniinta waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka Tigreega waxtar leh gudoomiyaha aqalka sare ee waddanka Ethiopia Aden Farah ayaa jimcihii sheegay in dawladdu ay u badan tahay in qaab kale ama qaabab kala duwan oo ay ula macaamili karto xiisadda gobolka Tigreega kuwaasi oo ay ka mid yihiin in la laalo gebi ahaanba aqoonsiga maamulka deegaanka Tigreega kadibna la dhiso maamul ku meel gaar ah dawladda dhexe hoostaga in ay xilka ka qaado xubnaha sare ee gobolka iyo in ay ciidamada qaranka u dirto deegaankaasi doorashadii uu Abiy Ahmed diiday oo ka socotay waddanka Ethiopia gaar ahaan gobolka Tigreega ka dhacday aqalka sare waddanka Ethiopia doorashada ka dhacday deegaanka Tigreega waa sharci darro ayuu ku tilmaamay
دنكا كلا اسمام الكوود دنكا تكريغا هيا ورقاد او قري باش عالم كتاسي او كغا دلبان ايو هيني دولد فدرال كا عداد اسكو ساران او قلان شاها باقا نبادا يكاسو ياري isbahay siga xooga federaalka ay wadanka Ethiopia isla markaana ay dalka ku hor istaagaan inuu burburo doorashada deegaanka Tigrayga ka dhacaysa oo la sheegay in ay dastuurka ka hor imaanayso taasi oo ay ku sheegeen maamulka Tigrayguna in ay tahay mid ay ayahooda iyo mustaqbalkooda kaga tashanayaan waliba macna kale ay u bixiyeen oo ay sheegeen mid ay xurriyadooda dib ugu la soo laabteen dawaan ayay ahayd markii deegaanka Tigrayga laga qabtay doorasho ay sharci darro ku tilmaantay dawladdu Abi Ahmed dawladdeeda difaaci mayso mana oo ay soo mid difaacaysa arimaha la xiriira doorashooyin daciifnimo ah oo aan micno badan ku taagnayn oo isla meereysa sidoo kale waxa uu sheegay in dawladdiisu aysan daciif ahayn balse ay tahay mid shacabka u turaysa Abi Ahmed waxaan ku qasbanahay inaan qaadano talaabo abniga dalka aan ku sugeyna taasi oo lagama maarmaana Ethiopia deegaanka Tigrayga oo doorashada ka dhacday dadka wadanka Ethiopia gudhiisa mawaaqif kala duwan ama fikrado kala duwan ay ka qaateen ayaa haddana waxaa jirta dhirranaan kala to deegaanada kale wadanka Ethiopia seenaysa in iyaga laftoodu talaabooyin aan sharci ahayn dawladda federaalka ana ka hor imanaya iyo xukuumadda Abiy Ahmed oo hoggaaminayay ku dhaqaaqaan Hasaye shee maamulka Tigrayga ayaa waxa uu isagu ka dhaga fureystay gabi ahaanba baaqiya kala duwan oo uga imanaya dawladda dhexe iyo sidoo kale ta xisbiga PB ee uu hoggaaminayaa Abiy Ahmed arintaasi marnaba ma aysan dhag jalaqusin waxayna ku tilmaameen dhamaan dawlad aan sharci ahayn arintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli madaxda xisbiga horumada ee Jawhar Maxamed uu hoggaaminayay ee Bakale iyo Jawhar ay fariin ay ka soo direen xabsiga ku sheegeen in dawladdii iyaga qabatay xabsigana dhigtay dambiyada been abuurkaana ku soo oogtay ay dhacday sidaas darteedna loo baahan yahay xukuumadda ku meel gaarka inay xabsiga iyaga ka soo deyso iyaga aan idhaahda xukuumad ku meel gaar ah oo iyagu ay ka mid noqdaan wadanka in loo dhiso sida ay uga qayb qaadan lahaayeen in xabsiga laga sii daayo arintaasi iyada lafteedu hadalhayna ayay 24 saac ay u dambeeyay gudaha wadanka Ethiopia ka dhalisay xisbiyada mucaaradka wadanka Ethiopia ee la tartami laha xisbiga PP ee uu hoggaaminayo Abiy Ahmed ayaa iyaguna afkii joogna gabay kadib markii ay arkeen qaar ka mid ah madaxdii xisbiyada kale oo xabsiyada loo taxabay gaar ahaan oromada deegaanka horumada isaga laftiisa kala qaybsanaan ayaa ka jirta inkasta oo qaar badan oo kamidi ay taageereen Abi Ahmed kadib xabsigii loo taxabay Jawhar Maxamed iyo Bakale sidoo kale waxaa jira rabshado kala duwan oo deegaanada wadanka Ethiopia gaar ahaan deegaanka shucuubta Koonfureed gobolka Bishaangul ka soo cusboonaaday kuwaasi oo iyaguna xiisada waji kala u yeelay mudanayaal ka tirsan xisbiga barwaaqe oo hoggaamiyaha Abi Ahmed Cali ayaa xabsiga loo taxabay kuwaasi oo lagu eedeynayay in ay ka soo horjeedaan arrimaha la xiriira qorshayaasha ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia iyaga oo culad ka hurinayay deegaanka wadanka ee deegaanka Bishaangul oo ay rabshada ka dhaceen sidoo kale deegaanka Canfarta iyo ka Soomaalida ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa jiray rabshada ka dhacayay gobolka City iyo sidoo kale halka uu xuduuda kale yahay deegaanka Canfarta halkaas oo la sheegay shacabka deegaankaasi in dhibaatooyin ciidamada deegaanka Canfarta ay soo gaarsiinayeen dawladda deegaanka Soomaalidu wali si rasmi arintaas uga ma aysan hadlin laakiin waa la xaqiijiyay in ay arintaas dhacday dhibaatooyinna ay ka soo gaartay dad shacab ah oo aan waxba galabsanin